ka kufsiga arrinka kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa haweenkeenina maxaan ku rahday dhif fara badan buu ku hayaa muddo badan waa la maxaan ku rahday waa la rogrogayay waa kan imika da shalay tabar oo dhan baa laga mudaharaaday inantii la dilay قبيل قره ومن متهرادين وبرعون حافظ كستا أو برعاء ولا جم متهرادين حوين كبا أقول بدو حم متهرادين دوان وحقان لقى قاري دولة دي إن محن كورة هداي كفسيجا لهرج يشرع أو إحنا جرى ندم كأها من ندى اها شرفت الدتك بهدلا ايه ان لك فصدي اما اللي باتك لو اقول لسميي لورانا يا اضي البع لك احد ليا دينيا نوا حاران شرعيا نوا كحاران سيدا لا اش لقيت انكو وزارة الداخلية قينون كاسا انو هينا شرعي كاسا انو هينا اذا الله لي عدي كفسك استماد ده شرعي الله مرينيا هذا لو فلينيا شرعيغا لهرقين اياه حالك عسي كبه حالك عسي كل ما نيسا دادك الدون عرينتا شرعيغا شبيهن ايه اللفتو دا طلابو لغا قاضي انتا عسيدين اياه ان انتا سيدحونا بن ادمني حمداء اسلامك كسو هرچيدا لغو دلي ابرعا اهل كيدي يا قرابة دي با وان تعسي ديني سيدو كلا وزير كو سارة دا ربها قدها سومال وحا وقو آل كسو سارة اس على مساريس تا عقاش ايو صلاة دين تا عقل عصب او دنبا واما منوع سامد غران بورد دنبا او قبل كننا قبل كاللغة تاقا يانا مچرم عدة دبادة كوادانا وطلابة انو كاقاتينا حدا وحان اقنهي قار حدا اللوضاء وحدن وحان اقنهي قار احزابتها السياسيه اي دبادة كوادو طلابة كاقاتيسان هدو حسب الحاكم ككلميي هاي ايا هدو حسبية معارض كأي هاي شرعي قاندت كي كلمي دي ارنكا كفسيقا ارنكا كفسيقا dibaato badan buu inagu hayaa haweenkeenina maxaan ku rahday dhif fara badan buu ku hayaa muddo badan waa la maxaan ku rahday waa la rogrogayay waa kan imika da shalay tabar oo dhan baa laga mudaharaaday inantii la dilay bur oo dhan baa laga mudaharaaday qabiil qudhi uma mudaharaadayno waa bur oo dhan xaafad kasta oo burca ah waa laga mudaharaaday حوين كبا أقول بدأ وح متهرات هاي دوان وح جوان لقى قاري دولة دي إن محن كورة هداي كفسيجا لهرج يشرع أو إحنا جرى ندم كأها من ندى أها شرفت الدتك بهدلا يه إن لك فصدي اما اللي باتك لو اقول لسميي لورانا يا اضي البع لك احد ليا دينيا نوا حاران شرعيا نوا كحاران سيدا اللي اش لقيت انكو وزارة الداخلية قينون كاسا انو هينا شرعي كاسا انو هينا اذا الله لي عدي كفسي كاسا اتماد ده شرعي كا الله مرينا يا هذا اي لو فلينا يا شرعي كا اللي هرقينا يا حال كاسا يكبه حال كاسا يكون ما نيسا dadk doonaya in ay arinta sharciiga jibiyaan ayaga laftooda talaabo laga qaadaya taasiideenaya inanta sidaxuna binaadnimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ابرعاء اهل كيدي يا قرابتي دي بوان تعسيدين.
sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu go'aan ka soo saaray is calay masaarista xuqaasha iyo salaadinta aqal cusub oo dambe waa mamnuuc Soomaad garan board dambe oo gobolka ninna gobolka laga taagayaana ma jiro cidda dabada ka wadaana waa talaabaynu ka qaadayna hadda waxaan ognahay qaar hadda la wado u xidhan waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasiga ay dabada ka wado talaabo ka qaaday sarhadu xisbi xaakimka kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay sharcigana dadkay kala mid yihiin arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa haweenkeennina maxaan ku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa muddo badan waa la maxaan ku dhahday waa la rogrogayay waa kan iminka dan shalayta burco dhan baa laga mudaharaadaa inintii la dilay burco dhan baa laga mudaharaadaa qabiil qulihi uma mudaharaadayno waa burco dhan xaafad kasta oo burco ah waa laga mudaharaadaya haweenkii baa ugu badan waxa mudaharaadaya dhowaan waxa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaan ku dhahdaayey kufsiga la horgeeyo sharciga oo waxna yaree nidaamka ahaa maneenada ahaa sharafta dadka bahdilaaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya diiniyanna waa xaaraan sharciyadana waa ku xaaraan sidaa la ashligeed innaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa sharcigaasaynu haynaa cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya ayay loo fulinayaa sharcigaa la horgeynayaa halkaasay ka baxa halkaasay ku dhammaanaysaa dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaan ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya taasiyadaynayaa inanta sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee burco ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadaynayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu go'aan ka soo saaray is calay masaarista xuqaasha iyo salaadinta aqal cusub oo dambe waa mamnuuc Soomaad garan board dambe oo gobolka ninna gobolka laga taagayaana ma jiro cidda dabada ka wadaana waa talaabaynu ka qaadayna hadda waxaan ognahay qaar hadda la wado u xidhan waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasiga ay dabada ka wado talaaba ka qaaday sarhadu xisbi xaakimka kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay sharcigana dadkay kala mid yihiin arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa haweenkeennina maxaan ku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa muddo badan waa la maxaan ku dhahday waa la rogrogayay waa kan iminka dan shalayta burco dhan baa laga mudaharaadaa inintii la dilay burco dhan baa laga mudaharaadaa qabiil qulihi uma mudaharaadayno waa burco dhan xaafad kasta oo burco ah waa laga mudaharaadaya haweenkii baa ugu badan waxa mudaharaadaya dhowaan waxa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaan ku dhahdaayey kufsiga la horgeeyo sharciga oo waxna yaree nidaamka ahaa maneenada ahaa sharafta dadka bahdilaaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya diiniyanna waa xaaraan sharciyadana waa ku xaaraan sidaa la ashligeed innaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa sharcigaasaynu haynaa cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya
داي لو فلينيا شرعيغا نهرغينيا حالكاس اي كبا حالكاس اي كودا مانيسا دادك دونا اي ان اي ارنتا شرعيغا شبيان ايغا لفتو دا طلابو لغا قاضيا انتا سيدينيا ان انتا سيدة حنا بن ادمن نمدا حمدا اسلام كسوهر جيدا لغو دلي ابرعا اهل كيدي اي قرابة دي بوان تعسيدين ايه سيدو كلا وزيرك وسارة داريمها قدها سومال وحا وقو آل كسو ساري اس على مساريستا عقاشا ايو سلادين تا عقل عصب او دنبا واما ممنوع سامد گران بورد دنبا او قبل كنن قبل كن لغا تاگا يعني مچرم عدة دبادة كوادانا وطلابة انو كاقاتينا حدا وحان اقنهي قار حدا الله وضاء وحدن وحان اقنهي قار احزابتا السياسيه اي دبادة كوادا طلابة كاقاتسان هدو حسب الحاكم ككل مييهي ايه هدو حسب ايه معارض كايهي شرعي قناددكي كلمي